السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الملك استوى الدنيا ذكر شو تام بالكسر وبدأ عياره يوم ما أنت وركي جدا بيجو بدأ عطوان شو هذا دونا ورمحل غير عياري حالي ريال مدريد يو ولبا أتلتيكا مدريد ولا يسكون لكن تاريخ بيس ما يسكون أتلتيكا مدريد واو كافاني والله المنتظر كوال غياب حالي إنك استو ريد كارو كبحصلي بالس الدرب جوين أيانو داون دونا سيمي فاينال كعياره وكرابا كابكا kuu manchester ayuu isku dhigan walaal sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan talyaaniga ay AC Milan baa laga yaabayo horta ayu hernandez wax kala waa sanad 2020 ka Milan waxay ku soo xireen sanad barwaaqo leh walaal sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad kale oo ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay iyo wararka ugu dambeeyay kooxdaada ay kala ibsigu maanta ayaan soo qaadan doonaayo liverpool oo farxad badan dareemaysa xidiga muhiim ah u soo laabtay iyo ozil oo wali rajo ka qaba ciyaarista kooxda Arsenal una sheegayna in uu doonayo inuu kooxdiisu wareersan u hada doonayo inuu caawiyo akhbaaradka kuwa lana soo qaadan doonaa ku jiraan goboladii asxaabta ku channel ku subscribe ka noo saaran kuwa hore ugu jira channel ka share tahay noogu darano si ay asxaabta kale barnaamijkan u gaaro wad u hesho waqti kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamal daariga soo gudbida barnaamijkan waxa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis hadaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkadu ay bilowday isdiiwaan gelida iyo u dalbida aqbalaada jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga shirkadda Go Turkey Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo mis ballaaran oo 750,000 fadlan yaan laga buuxin ardayda ka faa'iideysiga fursada inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga hadaba wixii faa'iinta dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan warwaa kabtiye karintiye xali waxa weeyaan waa kaayo ciyaar xiisa badan ba jiray oo dhinacyada kala duwan laga ciyaaray hadaan ku hormarno horyaalada la ciyaarayo kale ee ingiriis karaba ka buu ciyaaray meel uu karaba ka kaabeynaya marka la horyaalaynaya ya runtii talyaanigu AC Milan iyo laasiba xali ciyaartadu ku dhamaatay 3 gool iyo 2 gool Milan ba 2 ku hormartay ninkii wuxuu ahaa rabish ba gool bilaabay chaaha kan janaglu waa gool xujeey labadii Milan waa laga bareejay iyadoo la leeyahay Inter habeenkii goor horay adkaatay Inter goor horay si adkaatay ciyaartida oo Inter waxay ka badisay kooxda Hellas Verona bay Inter 2 gool iyo gool kaga badiyay ma ogtahay Inter ba adkaatay oo ciyaartoodu kala ah Lautaro Martinez iyo Milne Skriniar ba goolasho dhaliyay marka Inter habeenku iyaga ayaa hoggaanka sii hayay ya marka Milan oo bareejo iyo taagan tahay oo daqiiqada 90aad waqtiga dheeriga lagu daray laadki ugu dambeeyay koona u taagan Interos dhaysa yes aw idinka ku dhameysanay sanada 2020 ka idinka hoggaan ku haya balse Milan Tayo Hernandez ayaa gool madax ugu dhaliyay Allah waxa qof kasta oo fadhiyay waa yaabay wiya Milan waxa leeyahay meel ay u socotaa Milan meel bay u socotaa wallahi ninka xilligaas gool la alinayo Milan meel u socota meel bay u socotaa ba leeyahay Ibrahimovic xitaa oo ma ciyaarayaan tan hatta Milan waxay dhahabeenkii xali ciyaartay badan oo qadkada dhaxa ay maqnaayeen haddana saas oo ay tahay Milan waa dagaalaysa ka war inta waxay isleed daqiiqada 93 waxay isleed ya maya daqiiqada 93 waxay Inter islaayeen oo barajabay galeen idinka hoggaan ku qaba ayaa si ahanaya laakiin Milan xilli dambay gool la lisayo ninka kaaba dhaliyay maxallada Tayo Hernandez oo Madrid ka yimaaday runtii Milan ninkan waa ku heshay wax kale waanikan halkana Napoli iyo Turin ay gool galeen Roma ay 3 ku garaacday Cagliari marka xali ciyaarii Turin kuwa kaabay ahaayeen runtii Milan wali waana waleysaayo Allah maxay Milan sanad u tahay ya Milan la aamini karo Milan cimaamadan Milan loo gambar dhigo karo Milan lagu kalsoonaan karo halkan uu imow mid kale waxaan arkay sidoo kale xali ciyaaraha Spain Real Madrid waxaan arkay inuu guuleysanayso Real runtii waa laga yaabay yahay 6 ciyaarood isku xiga ayay Madrid isku guuleysanayaan halina Karim Benzema iyo Casemiro ayaa goolasho dhaliyay tiyo ya waliba Karim Benzema hadda dhalinyaasha ugu sareeya liiga ayuu qayb ka yahay marka Realna nimankii Atletico Madrid bay soo ku dhageen marka loo hoggaanka ay la hayaan inkastoo farqiga ay ku kala sareeyaan oo Atletico ay wali number 1 tahay balse dhibcuhu waa isku mido hadan aadna Ingiriiska xalay Manchester United Tottenham baan arkay xalay ugu adkaanaya runtii waxay la ciyaarayeen nimankii Stoke bay la ciyaarayeen Tottenham waxay ku adkaatay 3 gool iyo gool Bale ayaa xalay gool dhaliyay ciyaarta sidoo kale Davies iyo Kane ayaa gool dhaliyay ciyaartaayo Tottenham inuu xalay wuxuu u soo gudbeeyay final Carabao Cup-ka halka Manchester United Everton iyadoo ciyaartu la leeyahay war inta ciyaartan u socota oo bareejabay yacni ay tahay
oo la yaabay yahay ayuu El Mandadorkii ka faani ahaa gool bananaanka geeska isagoo jooga dilinta ganaaxa banaankiida uu ka toogtay goolko ka waan in xariifo tuuga ya bananaanku ka shooday banooniga kaayo uu dhaliyay waqti dambe goolkaayo Marshall bana awiye goolka halka sidoo kale isla Anthony Marshall frame of goal lagu hayo goolkaad ciyaartu dhaliyo Manchester Unitedna hunguriya sanadkan hayo cidii waa soo baxeen saddex sano abaar ay cidan ku jiraan waxay isleeyeen horta idagu ma falantii bay isradeen horya way wareysteen waxaan horta anaga Premier League iyo cup naga waa weyn leey maxaan u gashanaa niyo dadka kala hata markay koob kala sanad koob laan ma jecle hata koob ko yiro waxa isaga cimamataan anaga maxaan u diiday yiraadeen kala ka ku cimamadano marka cid waa macaalay saddex sano koob laan ba soo martayo hata ekber cup kale oo koob hata waa doonay sanadkan inay ku madax dagsadaan Manchester United inuu xali waa guuleysteen oo ciyaaraha ka waxay ahaayeen ciyaari xal ciyaari bal markana waxaan eegayna ciyaaraha ka iyo maxaa laga yiri min Spain ka wadarada ka socota sanadkan Real Madrid iyo Barcelona iyo yaaban isku aadki karabo kaabka waxaan u eegayna taryaaniga iyo warkii baan eegi doonaayo bal ciyaarihii goboladan oo maanta maamul goboladeeduna runtii maanta waxa ciyaaraya xulka kubada cagta Heer Shabelle ayaa waxa uu la ciyaaraya xulka Galmudug Galmudug ciyaartan wuxuu u ciyaarayaa inuu baraaje helo ama uu guuleysto si uu u soo baxo xulka Heer Shabelle wuxuu ciyaartan u ciyaarayaa kali inuu guuleysto hadii kale uu haraya runtii baraajada ciyaarta kulmaato waxa soo baxaya Galmudug ilaa Galmudug horeba hal dhibcood u haystay labadooduna kulankooda ugu dambeeyay maanta ciyaarayaan gruubkan goor waxa soo baxay martigeliyaasha ciyaaraha ee gobolka Banaadir baa soo gudbay marka runtii maanta reer Hirshabelle waxay kaliya ku soo gudbi karaan in ciyaartan guuleystaan hadii ay guul waayaan tartanka waxay ka noqonayaan ku ugu horeeyay ee hara maxay leey jubbala moogtay wali rajada erba ku jirta micna iyagu way diideen shalay inay noqdaan ku ugu horeeyay oo boorsooyinka xirxirta way diideen inay kuwa ka noqdaan hadda rajada erba ugu sugayaan ee jubbalan taas oo ma taqaana in Puntland iyo Koonfur Galbeed kulankay ciyaarayaan Puntland laga badiyo goolal badan laga badiyo ayu rajada erba wali boorsooyinkooda kaba qaadanayeen xamar still baroniga wali rajada u dhiman ayaga in Puntland laga badiyo yaa oo gool laga badiyo ku xireen laakiin Hirshabelle maanta iyo nimanka jiraado Galmudug kii labadood laga badiyaa waa mid kamid uu baxayaa maanta waa ugu yaraan mid aan baxaa war lama rabo waa in gobolada maamulada ciyaaraya maanta midba macsalaameen iyo ciyaaraha gobolka Banaadir ka soconaya Hirshabelle waxay ku soo bixi karaan kaliya guul hadii kale out baraje iyo guldar way ku haaraan halka kuwa kanana ee Galmudug ay ku soo bixi karaan fursad fiican bay maanta haystaan baraje gala soo baxa badiyo soo baxa walaa ciyaar baa maanta tala xilli runtii Puntland iyanu jibaal weyn u sugayo maalintii kun furgalbeed la ciyaarayaan bal way yahay ciyaaraha caalamka iyo shaqo galkuna waxa maanta kamida xali markii ay madaxana United badisay isku aadka ciyaaraha karab koobka la sameeyay walay waxa ka soo baxay isku aadka Manchester derby ka soo baxay semifinaalka Man United vs Man City guriga Man United bana lagu ciyaari doonaayo karab koobka runtii yaa ka soo qabal badan in ugu khatarta badan labadan kooxood Bruno Fernandes iyo Kevin De Bruyne ayaa ciyaartan isayoo maalood way wada ciyaareen barajimin ku kala bixin dhinacyada kan waxa yahay yar ya an yaani aanan lagu farxin bay eedo nin leel bay ku kala baxeen waxba waa iska tari waayeen rutiyo halka Tottenham loo dhiibay kooxda kubada cagta ee Banford ogowna labada Manchester ayaa isku dhacayay semifinaalka ciyaaraha kan laba xilli ciyaareed oo isku xiga ay kulmayaan hadda ya laba san isku xiga ay tartanka ku kulmayaan goolkii xali ka faan u dhalayna wuxuu ahaa key contonaad ee Man United ay dhalinayso xilli ciyaar ee 22 kulan ay ciyaareen key Martial wuxuu ahaa key contonaad Man United ay dhalinayso 22 kulan ay ciyaarayaan hadaba runtii goolkii koowaad Man United ayuu dhaliyay markuu ku soo bilowday Cavani safkooda koowaad ee kooxda markii United waxa uu leeyahay 22 kulan ay ciyaareen waxay sii marayaan konton iyo koow gool xilli ciyaareedkan runtii dhalintu ma ka xuma talyaanigu hadaan aadnana AC Milan sanad 2020 wuxuu ahaa sanad ah oo cimamadan buu ahaa runtii Milan kaliya 3 jeer bisba laga bedel u leeyahay sanad 2020 kan ya waraadi Milan dadku ogeyd Milan tii zero ahayd war waxas waa laga gudbay walaal waa laga soo gudbay waxa ka Milan waa cimamadan oo isabicla Milan madaxeeda degan Milan shaqa ka go'an hadaad isleedaa Milan ar Milan tii lama hadaad isleedaa waad ku qaldan tahay midta u fiir sanad 2020 Milan 2020 kali waxa laga badiyay 3 jeer tartamada oo dhan tartamada oo dhan baa 3 jeer isba laga badiyay waxay dhaliyeen 106 gool iyo Milan waa soo dhigatay 106 gool shibay dhaliyeen or wesh wala ya maasha Allah salaamankar inta u dhahay hagaan jeenag loo iyo ilmaas waa farnay goolasha ya adu waxa ku siraa salaamankar iyo magciisi rabij iyo wax qisoro bicna adu wax u bartimiya shafsheenka iyo kaka iyo u bartimiya
سلماكر لو شغيسنو بخول إليح قول بي ميلان قليسي سنة دلا بكل لاتنكا سيدو كلي وانان لغا بدين سيريا حل عيارات كان أوردن وانا يوروب كوحدة كيلي إعان لغا بدين وحين سنة كلو ميسانة يان ميلان إيوغو هغان كوها يا عيارها كو بدعاتو تريانيغا ماركا ميلان عمامة ديدو لما هاي سكرو روتي حالينا قول حل الدنبي قارين هدبا تريانيغو ريال كيسا وحايسكو هيا انتر ميلان إيو كوحدة كو بدعاكتا محل رذي اي سي ميلان هادا ميلان وحي كسر يسا توبني بعود كوحدة كو بدعاكتا جوفنتوس جوفنتوس دي وريال كان حوك كويس توبان لغا سريال ولاي معنا لبدا اسكو مقالة ميلان انتر بانيس هايو ميلان صدني افر ربعود انتر صدني سدح ربعود بيهزة هايو تاسواتا ميدك الاغو هنان ده استايو وحكالو يا خي بارما يو مالو تكب قرقا مركي لبدي عيار رسولا في قرون كاسان سيرو كو عياري بارما يو حلي دنبا كبري جي دقدي سكاشنات دقدي هالكي دقو لغو داري ايو كبري جي حالينا دقدي شنات لبدي دق مركي سعوتي ايو يعني متخانا قولك كوه قامي ميلان اولاسي كدلي ميدك له رونتي ميلان سوتا اي اوتاي شنتور الوين كوخدا قاره دروب ان لا غبدين خل عياريت كان هوريال كيدا وحي عيارين 14 كلان 10 باي بديان 4 برجبي غلن مرنا ما لا غبد 2020 وخي كوسو معسلامي انبا ايغو انبا ان عاديين ان رغنا 2020 كو وخي ليمادان ميد كلا اي سينا وا كوخدي 2 تاريخدا شنتور الوين قاره دروب اي 2 جول دلنيسا 10 ايشن عيار اسو خيغا سند غوديي horo waxa seen u sameeyay Barcelona oo 18 kulan isku xiga laba gool ciyaar kasta ka dhaleysay waxaana sidan sameeyay Barcelona 1900 iyo 48 marka Milan record muddo 72 sano ya hadda waad war iyo bila sawa ka xadda ya qay record 72 sano yaalay ayay Milan sidan ma taqaan yani ku bareejay iyadoo Barcelona ay tahay kooxda qura laakiin taariikhda ee 18 ciyaar isku xigta sanadii 1948 ciyaar kasta laba gool dhalinaysay 18 ciyaarood halka waa ay soo marayaan 15 ciyaarood oo kulan kasta laba gool dhalinay ka war wareer Milan fardhiska ku fiican tahay dhalintee haddii gool la badan dhalinayso meel badan socotaa mid kale Inter Milan ku dhawduna ayaa hadda todoba ciyaarood oo xiriir ah ay hadda guuleysanayaan iyana waa koox kale sanad ciyaareedkan Inter shaqo weyn u diyaar weeyaan runtiyo labada kooxood ee Milan ku ayuu sanadkan horyaalka u dhaxaya ajust inkastoo balaayeen hadhow gadaalka soo kici karaan laakiin 10 dibcood Milan ka dambeeyaan nimanka sanadkan waa ahaadeen aan u maleynaa birlo walle waa lagu yaabaa shaqadaadii ee zaariga siyaarka caawi adaba ka darane mid kale hadaan waadna Spain marka la joogo xilligan waxay shaqul gaalka ugu yiqaanaan Christmaska iyo December xilligan oo kale shaqul gaalku waxba ay sheegsheegaan Christmas waxa uu yiri anuu ka basma gasho karno waad ogtiine ya hadaba xilligan oo kale marka la liiga la joogo yaani ya hoggaamin jiray horyaalka u fiirso 2017 ilaa iyo 2019 Real Madrid aan Barcelona ba xilligan oo kale hoggaan ku hay jiray laakiin 2019 Atletico Madrid ba xilligan oo kale hoggaan ku haysa marka waxa lagu leeyahay يا ومركي يقول ريستان إلا بكل لحدي كح عن أهين ريال مدريد أما برشلون أو حلي كان أكل هجام كوه يستل ليجا حلي كان كريسماس كي يغانا شغل قال معناه كستو ريال مدريد برش ريال مدريد إنك إذا لقيت كستو عايزين هذا أنا فرق يجا قال شو بكون كسرية مركو حلوة يا تن إلا بكل لحدي إلا بدن ميدان أهين هجام كحلي كان أكل ما نو هين بالقول أيه مركو اللي تكسرنا كوا كحسن تاي ميدك اللي لح عيار سوحي جاينا ريال هذا قول السنة يانو ريال مدريد إن بعادي معها بنسي ما يانس ديت قول سيمر يا أورج أو قال شو بدن ليجا حلي عيارات كان كم يدو ولا السنة كان قول لينتو والسكو هيا سيدو كل أجو تكروس بنا حلي عياري كلو كيسي لو بقولات إلا ليجا Real Madrid uu ciyaarayo 190 kulan oo kamidna safkood uu ku soo bilowday ninka kaliya Germany ee taariikhda ninkan Madrid uu ciyaaray ama La Liga ciyaaray safashada ugu badan sameeyay waniki Madrid uu ciyaaray waara ninka lagu magacaabo Oli Steliki kaasoo 192 kulan isna uu ciyaaray Real Madrid oo hadaba ninka kan inuu jibiyay ba suurtagal weyna mid kalena Lyon ayaa Faransiiska yaabsanayso Lyon ayaa ku soo dhameystay sanadka horyaalka Faransiiska iyagoo hoggaanka u hayay markii ugu horeysay tan iyo 2008 wala yaru Faransiiska sanadkan horyaalkaas waa lagu tartamayaa oo dibay qolihiisa hoggaanka hayaan ee sida dibay lagu fasixi doona January malaha inuu isbedel laga yaabo tababaro madaxweynuhu ku xadaa marka Lyon ayaa ku dhameystay sanadka kan iyagoo hoggaanka u haya 2008 ilaa hadda markoodi ugu horeysay halkaan u joogan bal wararkina waxa maanta kamida Niki Ozil ahaa wuxuu wari isagoo Arsenal ay xumeeyeen oo ay marada karideen wali wuxuu leeyahay anigu Arsenal inaan u dagaalamo ayaan wali diyaar u ahay buu leeyahay runti Ozil aad iyo aad ba qof kasto Arsenal u leeyahay war maxaa Ozil loogu haystaa waa laga saaray safka Europe League arsa u ciyaaray safka Premier League waa laga saaray waxa Ozil wali si rajaynaya Arsenal shan dhibaateynaysa inuu wali caawiyo doonaya wuxuu leeyahay waa waqti adag oo ku adag qof kasto kooxdana xaaladda ay kooxda ku jirto qof walba ay frustration gareeyay sabuulay niyad jabinaysa runtii dabcan waan jeclaan lahaa buu leeyahay kooxda xilliga kan
كوحد إنان عاويو غاران حلي غان لنتو كجرتو إنان عاويوان جعلان لها بولو يأوزن استيلو حدوني يا أرسنال إنو عاويو هالك أرسنال يا شنو كويرن وريكا قبيها بعيار سنان نقول مسلمين يبلايو نو صوشيك غادة يعني مسلمين تو تاقير يوكا أيو كويس أرسنال لأي أذي نيورتو وكوا كوا كويا بأنيقا أرسنال لأي أذو إسكا نبا تبضان أو إسكا إنكارا أو إنكاركا بحين أهدنا كب مسلمين يا أفارس كسي قلي أذيك أرسنال لأي محاكوا هيا أذي ملوسي ولا أرسنال ياقا يا مرقا روتي أرسنال إذا إسكا ورر سنيت عاس والدين هو كجرا ماشي عاس ورتو حان كلاي بلايدني عاس والدين كبوح أرسنال ومتكي باكو كجرا عاس والدين دي جري هبلو نايلس انت وحاكو سيدر يا وبسكو الرسين حل عيارات كان تاسا وحاكو سيدر اوزي اللي متخاني كودا قيي مركا والله مركا دين مسلم كودا قانتا هنا وحوا بلايد واسكا صبحي كرتا مركا اضو اسكا نباتي سنة كبكر وفتيك شري بعنا ومسلمو وكا يو عيارها مانتا وحا ينا كبدا نيكا ولو قال نسوچرا هاو امسي هاي كفاني ان نحل اقل من ريد كار داد بدا وحي سوچي ذي ينين ان روس اوكو خاضلها مكو مينا قورتو كخبت كالتوري هورتو كفاني وراو خبا يا مركا وحل لي هدي حال عيار تسفار لو استعمال لها كفاني ريد كار بوحان لها انكسو توبريسو دفاعي لها يميا marka kafani waka mid kale ogowna ciyaaraha waxa kamid ninkii joosimuriyaha wuxuu xaqiijiyay sababtu xal garad baan u bedelay inay ahayd in dhaawac kale uu kasoo gaaray ciyaarta dhaawac la arkana kama fiyuwan intan bilood ayuu maqnaa oo tan soo joogaan u ciyaarin hadan kula xal dhaawac ku baxay ma shaqaysay isbitaalka dhaxjeef meelow mid kale waxa inuu kamid liverpool ayaa war farxad badan heli saxliga kan ayaa waxana la sheegay liverpool in u soo laabteen ciyaartay waaweyn oo toobar kugu soo laateen sida tegwal counter-to wuxuu u muuqdaa hadda inuu diyaar u yahay ciyaaraha inuu ciyaaro waxaanu ku soo laabtay tobarka buuxa ee kooxda sidoo kale James Milner iyo Sheridan Shaqiri ayaynu tobar ku soo laabtay Liverpool saddex ciyaartoy weyn ay heleysa oo muhiim ah xilligan adaga ciyaaruhu Ingiriiska galayaan ee Boxing Day-ga mid kale Dali Ali iyo Mourinho xirirkoodu meel wiji kale ayuu yeeshay January ee la socda ma ogtahay Dali wuxuu leeyahay markaan maxaan ka tatuuga Mourinho xaalay markii la bedelay Mourinho oo ninka kanu bedelay waxa la arkay Dali oo banaanka caagadaha yaalay darbeynaya baa la arkay inkastoo Mourinho leeyahay mid samaan oo kama caruun bedelku u leeyahay laakiin waxa la arkay in dagaalku inuu ninka kun ka arisna in la bedelo wariya ciyaar liin ka baxta ninkan mu dhameyn kartaa miya ciyaar ee walaadan ciyaarsin ciyaaraha kale marka waxa ku kacday ninkan caagib u haraanti waxa la labadan xirirkooda wiji kale ayuu yeeshay ninkan January inuu baxay baa la arkay Dali Harry Maguire wuxuu aaminsan yahay in dadad Man United u ciyaaraysa laga rajeynayo inaad koob qaado waxaan doonaynaa buu leeyahay inaan ku guuleysano kareeb koobkan war madax sana mu leeyahay maadaama aan hadda joogna sama final waxa uu leeyahay waxay dad badan oo maynood naga rajaynayaan waxay tahay marka maynood u ciyaaris waxa laga filayaa uu leeyahay inaad koob ku guuleysto marka magoy wuxuu doonayaa inuu maynood sanadka kan ay gacanta ku soo dhigan kareeb kaabkan uu ku baa ka baasan kabweena raadinaysi wareer kareeb kaabka madax ku dagsada hadii kale afar sano xiriir baad koob la aan noqonaysan marada ka dhacaysa laga magoy wuxuu leeyahay sanadkan koob aan cafinayn ma laha Joseph Morata oo ah daraasad kooxda Inter Milan wuxuu xaqiijiyay Eriksson inuu kooxda Inter Milan ka tagi doono bisha January xilli kaliya uu kooxda kubadda cagta Tottenham ka soo maqan wax ka yar sanad haddana Inter waxay yiraahdeen suuq uu yaalan karo Arsenal baa loo maleynayaa inay ninka kan u qaadan karto marka Inter way xaqiijisay ninkan January inuu suuq yaalo Frank Lampardna wuxuu xaqiijiyay in ciyaartoyga Chelsea kala Ziyech, Ben Chilwell, Reece James dhammaantood ay maqnaanayaan ciyaarta Boxing Day ee Arsenal ay la ciyaarayaan marka Lampard wuxuu arkay in ciyaartoyga heli doono ciyaarta Arsenal asxaabtayna wadgaliyo